السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل انتو عنو وناكسن دا وضيال كسو دوادا برامج كالصومالية اي سياسة دا وهبين والباح ليضان وكلا ندين سو قد بنو وعينو دير دا كسارناك هاد ليدا حالات دا السياسة دي حساسيقا ادالكا قضب دا عدعاو برامج كاكاقبوغن دونتان ايا وحا كمي دا شير حساسية يا مقالة دا مقدشو قلن كي دنبي اي مانتا وقا فرمي رئيس الوزارة روبلي اي بيش عالمكا iyadoo ra'iisul wasaare Rooble uu ku dhawaaqay qorshe 4 sano ugu dambeysay uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo hay'ad dhaqaale siin jirtay kooxda Al-Shabaab oo xanibaad culus lagu soo rogay faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo dagaal tan iyo galinkii hore ee maanta ka dhacay magaalada beledweyne iyo duleedkeeda shir uu furay ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan oo xubin kamid ah Soomaaliya ay ka qayb gashay Kenya waxa waji kale ay u yeeshay darbiga ay ka dhisay saxadka ay nala wadaagto haddii ay tahay markii ugu horeysay aad na soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin markastan waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inagu sameynayso waa habeenimo ay sii baxayso arbaco taariikhduna ay ku beegan tahay 5 bisha May sanadka 2021 waxaynu u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena qodobo culus oo xasaasi ah ayaa laga soo saaray dhammaan wada hadallo lagu soo afjarayay is-afgaran waagi ka dhashay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo loo sameeyay ee golaha shacabka ay dib uga laabteen waxaana ka mid ah qodobada la isku raacay kow in dhammaan ciidamadii ku yimid xiisaha ka dhacay magaalada Muqdisho dib loogu celiyo goobihii ay ka kala yimaadeen loogana saaro magaalada Muqdisho 48 saac oo ka bilaabanaysa 5 bisha shanaad 2021 oo ku beegneyd maanta oo arbaca ahayd labo in xuquuqda ciidamada sida mushaarka darajooyinka iyo xilalka wax saameyn aysan ku yeelan qadalaasii ka dhacay magaalada Muqdisho loona raacan karin wax ku saabsan dhacdadaas saddex in si gooni ah loo xaliyo saraakiisha leh daruufaha gaarka sida darajooyinka mushaaraadka iyo xuquuqda kale ee ciidan afar in kalsooni laga dhex abuuro hay'adaha amniga iyo siyaasiyiinta qaba tabashooyinka amni shan in ra'iisul wasaaraha uu soo saaro wareegto uu ku farayo taliyaasha ciidamada qalabka sida shan waa xarabkiisa aan haddii aynu eegno isla qodobka shanaad waxa uu leeyahay inaysan ku milmin arrimaha siyaasadda ba inaysan bixin amaro ay ka dhalan karto qalqal amni iyo mid siyaasadeed lix in la magacaabo guddi khubaro ciidan ah oo ku tala jira kalana taliya ra'iisul wasaaraha dib u habeynta ciidamada qalabka sida todobo in ciidanka qalabka sida loo adeegsan arrimo siyaasadeed faragelinna aan lagu sameyn sideed in dhammaan dhinacyada ay joojiyaan ficilada iyo hadallada abuuri kara colaad iyo nacayb sagaal in la soo celiyo gaadiidka iyo hubka gaarka loo leeyahay ee lagu kala qaatay dagaaladii ka dhacay Muqdisho lana soo daayo dadkii loo xiray طبعا فلنتا قضبضا وحامسول كا رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا محمد حسين روبلي طلابضا اياو حالوغا قوليها ان لغسو افميرو دمان ان الايسي سعودان حالدا حسلوني دريدا اي كجرا مقالدا مقدشو mucaaradka ciidamadooda oo u badan kuwa military ah ayaa gudaha u soo galay magaalada Muqdisho kadib markii 12 bishii aynu ka soo gudubnay ee Abriil golaha shacabka muddo kordhin ay u sameeyeen hay'adaha ammaanka waxaana dhawaan ay dib uga laabteen go'aankaasi kadib markii madaxweyne Farmaajo uu hortagay golaha shacabka isla markaana uu ka codsaday inay ka laabtaan waxaana haatan qorshuhu uu yahay in dib loogu laabto miiska wada hadalka oo madaxweyne Farmaajo uu ka meermeerayay in badan magaalada caasimada ah ee Muqdisho galinkii dambe ee maanta waxa ka furmay shir xasaasi ah oo u dhaxeeya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xubno ka tirsan Beesha caalamka Rooble ayaa ku dhawaaqay in ciidan cusub uu dhisayo tani oo muujinaysa in dawladda federaalka Soomaaliya 4 sano ay ugu dambeysay ciidanka ay dhistay uusan ku filnayn dalka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xubnaha Beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya ayaa waxa shirkan ay uga qayb galeen xirada xalan iyadoo xaaladdu ay tahay mid isha lagu hayo Rooble iyo sidoo umareyn doono dhammaan sida uu wajahayo xaaladaha cakiran ee la xiriira dhinaca doorashada kulankan oo qaban qaabadiisa ay lahayd Beesha caalamka ayaa waxa looga wada hadlayaa doorashooyinka iyo sida Rooble lagala shaqeyn lahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah isla markaana ay ku wada qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed ee dalka sidoo kale kulanka waxaa looga wada hadlayaa sidii ay beesha caalamka u fududeyn lahayd shirka la filayo inay dawladda iyo madaxda maamul goboleedyada ku yeeshaan Muqdisho waxay ka bilowday 20ka bishan aynu ku guda jirno ee May. Rooble ayaa kulankan ka sheegay in xukuumadda ay wado qorshe ay ku soo dhisayso ciidamo qaas ah oo fuliya amniga doorashada kuwaas oo loo wada dhan yahay dhexdhexaadna ah. Waxa uu intaasi ku daray in ciidankaasi ay ku shaqeyn doonaan xayndaabka sharciga uuna dhisidda kala tashan doono dhammaan saamileyda siyaasadeed ee dalka. Waa shirkii ugu horeeyay ee dhexmara ra'iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka tan iyo markii ra'iisul wasaarahu uu la wareegay arrimaha doorashooyinka iyo amniga oo looga fadhiyo in dhawaan uu gudagalo dalka sidii uu hirgelin lahaa doorasho loo wada dhan yahay. Waxa uu sheegay in kadib markii wada tashiyo uu la sameeyay maamul goboleedyada uu diyaar u yahay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho aas-aaskeedu yahay heshiiskii 17 Sebtembar. Rooble ayaa sheegay in caqabada kaliya ee hortaagan ee doorashada ka hortaagan ay tahay dhameystirka heshiiska 17 Sebtembar iyadoo loo sii marayo talooyinkii shirka Baydhabo. Waxa uu ugu baaqay qaramada midoobay iyo xubnaha kale ee beesha caalamka inay bilaabaan qorshaha ku saabsan taageerada dhinacyada tasiilaadka farsamada iyo dhaqaale ee loo fidinayo hanaanka hirgelinta doorashada. Shirkan ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ogolaaday in mas'uuliyadda doorashadii amnigeeda uu ku wareejiyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kadib markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo dhex maray ciidamo kala taabacsan dawladda Soomaaliya iyo Mucaaradka. Sidoo kalena waxaa xogaha ay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo maadaama uu sheegay in uu ku wareejiyay doorashada iyo amniga dalka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaaladdu ay tahay mid ay xogaa dabacsanaana sameynayaan dhammaanba golaha midowga musharaxiinta. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal ka qarxay gelinkii hore ee maanta magaalada beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan ka oo ku fiday tuulooyin ku hareeraysan magaalada. iyadoo halkaasi wararkii ugu dambeeyay ee aan halkaas ka helayno ay muujinayaan in mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka ay ku baxeen sidii xiisadaas loo qaboojin lahaa. dadka dhintay ayaa tiradooda lagu qiyaasayaa 7 oo labada dhinac ah waxaana dagaalka uu salka ku hayaa arrinta ku saabsan beeraha oo la doonayo dadka deegaanka sida ay sheegeen in deegaan dhisan deegaan kale laga korsameeyo taa ay si weyn uga soo horjeedaan. Faahfaahinta waxay sheegaysaa in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo halkaas ka hadlay uu sheegay inay ku guuleysteen in xabadda ay joojiyaan halka mid ka mid ah beelaha ka dagaalamaya aagaasi ay sheegeen in iyagu ay xabad joojinta ka aqbaleen maamulka gobolka laakiin fidnada ay ka socoto dhinaca kale isla markaana haddii la soo weeraro ay iska dhicin doonaan. waxaana sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in saansaan colaad weli laga dareemayo tuulada beledul amiin oo duleedka ka ah magaalada beledweyne ee caasimada 2 ee dowlad goboleedka Hirshabelle. ma jiro mas'uul ka tirsan maamulka Hirshabelle oo arrintan ka hadlay marka laga soo tago gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isaga qudhiisa hoostiga maamulkaasi. dhinaca kale faahfaahinno ayaa waxaynu ka helaynaa Qarax miino oo maanta barqadii ka dhacay gudaha caasimada Muqdisho ka oo jugtiisa laga maqlay meelo badan. Qaraxaas ayaa waxaa lala eegtay gaari saraf ah waxaa la socday 4 qof iyadoo 3 ka mid ah ay dhinteen. koox injineero dhismo ka shaqeynayay ayaa Qarax lala eegtay waxaana midkood uu ahaa askari booliis oo la sheegay inuu ahaa darawalka gaariga. ilaa haatan ma jirto cid sheegatay Qaraxaasi balse Al-Shabaab ayaa inta badan qaraxyada noocan oo kala sheegta iyadoo xaaladda magaalada Muqdisho ay ahayd maalmihii ugu dambeeyay mid marba marka ka dambeysa sii xumaanaysay. xagga iyo Kenya haddii aynu eegno waxa ay weli sii doonaysaa inay sii dhisto darbiga ay ku xirayso xayndaabka nagala dhexeeya dalkaasi iyadoo ay Kenya iminka waji cusub u samaysay sida ay u dhisayso xayndaabka ama darbiga ay doonayso inay ku yarayso khataraha uga imaanaya kooxda Al-Shabaab. dawladda Kenya waxay ku howlan tahay dhismaha xayndaab ka kooban biro shub ah iyo silig danabeysan oo ay ku dhisayso xuduudda ay Soomaaliya la wadaagto iyadoo mashruucaasi oo la bilaabay sanadkii 2015 ay ku kici doonto lacag dhan 3.4 bilyan oo dollarka Mareykanka. dhowr sano ayay qaadan doontaa si loo dhammaystiro dhismaha xayndaabkaasi. qorshahaasi ayaa waxa ay sheegtay inuu qayb ka yahay dadaalka Kenya ay kaga gaashaaman doonto weerarada qorsheysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku fulinayaan gudaha dalkaasi. Kenya ayaa waxaa kale oo qorshaha ugu jira in ay baro waaxda dhismaha xayndaab kayaga nagala dhaxeeya oo ku nooc noqdo xayndaabka Israa'iil ay ka dhisay dhulka reer Falastiin ee daanta galbeed ee ay Israa'iil xooga ku haysato xayndaabka Kenya ka dhisayso 700 kiilomitir oo ka mid ah xuduudda Soomaaliya la wadaagto waxaa kaloo la sheegayaa in aan laga hirgelin doono ama si toos ah looga hirgelin doono kaamirooyin wax duuba oo si qarsoodi ah loola socdo saraakiisha Kenya waxaa kaloo ay sheegeen in marka la dhameystiro dhismaasi in kooxaha ammaanka lagu ballaarin doono ilaa iyo masaafo gaaraysa 40 kiilomitir si ay degdeg uga falceliyaan weerarada uga yimaada kooxda Al-Shabaab دربيغان لعقا فربادان ايا لغو لونصدي او مسؤولين كيانا ايا هوري اغو لونصدي يادو تاسي اي جرتنا وحا صوب بحيسا ان ولي اي موقانيسو ان دولاد ايشا اي كويسو دادك مسوق ماسو قدونيا ان ايكو سميان دربيغاسي هادي اينو ايكنا وررك حساسيقا اي حالات مقالة مقديشو اي عيداما دا معارضكا اهنا Abdirahmaan Abjeqoor warsame hogaamiyaha xisbiga Wada Jeer ahna musharax madaxweyne ayaa ku dhawaaqay in beesha caalamka kulan dhinaca internetka ah ay ku wada yeesheen isla markaana inta badan qodobadii laga wada hadlay la isku afgartay Abdirahmaan Abjeqoor ayaa sheegay in beesha caalamka ay u muujiyeen in ay u mahadcelinayaan ciidamada badbaado qaran ee ku sugan qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho ee ka dagaalamayay toddobaadadii ugu dambeeyay kuwa uu soo gurmaday dimuqraadiyadda sida ay hadalka u dhigeen waxaan Abdirahmaan Abjeqoor oo muujiyay in ciidamadaas ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo diidan in sharciga la jabiyo oo sharciga sharciga u dagaalamaya dhinaca kale haddii aynu eegno Soomaaliya ayaa guul weyn ku talaabsatay marka loo eego xagga sida caalamka ay uga soo dhex muuqato shir uu furay ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan ayaa waxa ka soo muuqday xubin Soomaaliya ku matalaysa kulan وشير قدومي رئيس الوزراء دالك باكستان عمران خان ايا وحا وكدعي مقالة اسلام اباد وحانا كقيب قلي سفيرة دا عالم كوفد يم باكستان وعاشر كان سوقا وانقابي اورك اسكاشيك اسلامك اي مقعيس اللوصو قابي او اي سي او اللوغة هدلي ارمها اسلامك نعيبك iminka dunida ku soo badanaya iyo waayihii dambe sida loola falgalayay safiirka Soomaaliya ee dalka Pakistan Qadeej Mohammed Al-Maqsoomi ayaa shirkaasi ku matalaysa Soomaaliya waxaana ay soo gudbisay fikir ahaan sida ay uga xun yihiin kubeen abuurashada diinta lagu sameeyo iyo falalka islaam naceebka ah ee loogu gafayo diinta islaamka ururka ay ku midoobeen dawladaha islaamka ee OIC ayaa waxay sheegeen inaysan aqbali karin in lagu xaq gudbo guud ahaan ba shacaa'irta islaamka iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo falalka argagixisanimada wasiirka warfaafinta Pakistan Fuad Joodari oo shirkaas kadib saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ra'iisul wasaaraha Oman iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka Pakistan Imran Khan shirka ay u soo gudbiyeen dhammaan dhinacyadii ka qayb galay in muhiim ay tahay in islaamka la garab istaago la iskana qabto cid kasta oo islaamka suurad xumeynaysa Soomaaliya ayaa haatan waxa ay dib ugu soo laabatay dhammaan ilihii muhiimka ahaa ee dunida la iska arkayay iyadoona tallaabadan loo arko in Soomaaliya muhiimad gaar ay ugu fadhiso gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa naga inta barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga nabadgelyo